waxa sharaf badan adigoo dagaalamayo amba aan la shaqeynin al-shabaab inaad dhimato meesha aad ku dhimo lahayd adigoo si ka baadila dhiibay dadka ganacsatada oo al-shabaab lacagta siinaya oo ogaadaan lacagtaas in al-shabaab kala soo bixi doonaan hub ay ummada Soomaaliyeed ku xasuuqayaan qiyaamada dambigeeda qayb ayaa ku yelanaysa sida uu nabigeena noo tilmaamay Cali (saw) الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إن شاء الله تعالى وحن مركورة كتعزيني نادتك شعبك هاي ولقوق ماضي تدوحي هاي المساكين أه مسلمين أه ما أنت قيامة وحل ويديد دون دتك الدلنا وحل ديه دون بأي ذنب قتلت وحن قال لنا إن شاء الله تعالى دتك مسلمين تأه أول دلا يحق دره لقو دلا يوحى إله حق يسيكال كل ما يندتك عادستي تعالين تديق مسلمين تأه أو أهك أورك الشباب يا داعش إلهي سبحانه وتعالى وحي إليها ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم قف كقف مؤمن الدلو أو ولب كسو الدلو أبا المرنتيس جهنم واي إلهي أنو عارون أي إلهي نوحي وأنا الله عنا ذي وحن أودياري عذاب وين أيو إلهي نليه سبحانه وتعالى إلهي سيدا صوك لوح ونور شيقي قف مسلم قف مؤمن إنو سندل قف كلو مؤمن وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خدعا إلا إنه قف الدلو وقفك تمو يعني قف مؤمن أو إسلام قف كلام مؤمن مدلة سيدو إلهي سبحانه وتعالى ونوشيك سيدا صوك النبي عليه الصلاة والسلام مركو كهلا يي دتك مسلمين تدتك الدلو وحو يري ما لنت قيام ما وحو يري النبي عليه الصلاة والسلام وحايد إنسان مريد دون تمالين أو سنقرن إن قفك للدلاء وحل ودلاء قفك الدلاء وسنقرن وحو كدلاء ولالكيس مسلم كاه النبي عليه الصلاة والسلام وحو نوشيكي دين بيودن هدي لجعل إنه طوب الليها إلا قف هاي إلى أشريج إلى يقف مؤمن سكس ودلمو يعني ما أنت قيام هادتك دادين أديك مسلمين توا حرديه دونا صابته أدي شمحيت أقف كمسلم كأ دتك كهر للدلا يقرا حيد الوفولين هاي دتك أسوي دتك أنكو دلنا مجرنا عيان دتك واحد دتك واحد دلنا واحد دلنا مجرنا دتك للدلنا واحد لو دلنا مجرنا عيان سيدا سوكر واحد لو بعيا دينت إسلام كأ قف كمسلم كأ iska daaye qofka muslimka ah oo gaalka ah ayay naga reebtay diinta islaamka nabigeena wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam qofkii gaal mucaahida oo dawladda islaamka balan ay la gasho qofkii dilo qofkaas jannada carafteeda ma arkayo waxaana laga arkaa jannada carafteeda 40 caaman meel loo socdo waxa laga dareemaa carafta jannada meel loo soconaayo 40 sano meel loo soconaayo 40 sano meel loo soconaayo xatir ma soo gaaraayo jannada ma ka carfinaayo qofka qof gaal ah oo dawladda islaamka balan la gasho qofkii dilo ka waran ma qofka qof muslim dilo nabigeena cali salaatu wasalaam waxa loo sheegay inuu dilo usama bin zayd nin markii hore laay asxaabta rasuulka cali salaatu wasalaam markii uu seefta ku dhifa maagay ayuu tawxiidka ayuu qiray markaas uu seefta ku dhiftay nabiga loo sheegay cali salaatu wasalaam markaas wuxuu raqataltahu bacda ma qala laa ilaaha illallah ma waxa dishay markuu yiri laa ilaaha illallah kidib usama markaas wuxuu rasuulka ilaahay u haa sababtoo ah wuxuu isku badbaadinay markaas uu xabiibkeena wuxuu yiri cali salaatu wasalaam inuu isku badbaadin adiga maya ogeyd xabadkiisa miya jeexday ma daalacatay aqataltahu bacda ma qaala laa ilaaha illallah usama bin zayd wuxuu leeyahay maalintaas wuxuu ka horreeyay inaan islaam ahayn maalintaas u maleynayay siduu nabigeenu ugu celceliyay calayhi salaatu wasalaam aqataltahu bacda ma qaala laa ilaaha illallah maantana waxaa lagu dhihi doonaa qof muslim ah oo masaajid ku jira soo dil ama qof muslim ah oo iska adeeganaya soo dil ayaa lagu dhihi doonaa markaas maalinta qiyaamaha aad waxa waxaad ku dishaa sheegi way doontaa qofki qof muslim ah dilo oo waliba si kas u dilo wax toobaha oo ilaahay xaggiisa oo uga furan haba yaraatay ma jirto waxaa loo baahay dadka muslimiinta dhiigooda marka la daadi lahay in laga biri noqdo loo baahay inaa waxa aad dilayso ama talaata qaadaysa inaa sharci u leedahay lagaga baahay dadkan dadka iska dilaayo caadeysta dilkooda waa dad u shaqeynaya dana gaar ah sidaa wada garanaysaan cudurkan coronavirus-ka la yiraahdo waxaa ka daran fikirka al-shabaab ay ku dagaalamaan ama daacish oo ah fayraska ugu xun adduunka oo soo maray coronavirus uma fiiriyo qaarad ama uma fiiriyo islaam iyo gaal laakiin ururka al-shabaab dagaalankooda wuxuu qaas ku yahay dowladaha islaamka waxaa la socotiin qaacida la yiraahdo hadmuddin bismuddin in al-shabaab iyo daacish ku dhaqmaan dadka muslimiinta ayay dilaan weliba si gaar ah waxay u dilaan dadka aqoonyahannada ah iyo culimada nabigeena cali salaatu wasalaam wuxuu leeyahay inna allaha laa yaqbidu al-ilma intizaacan yantazicu min al-cibaad walaakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-culamaa اتخذ الناس رؤوسا جهالا نبينا عليه الصلاه والسلام وحوليه دينتا خوها علمي لما قبضونا لكن waxaa la qabdoonaa marka hor dadka culumada iyo ehelka u ah dadka qoonyahanada ayaa la dhameynaa marka hor maxaa soo haray markaas xataa ila lam yabqa caaliman ila hal qof oo caalima wax garto uusan soo harin
اتخذ الناس رؤوسا جهالا دتك وحي يلنا مدح جاهلين اه فسئلوا ففتوا بغير علم فضلوا واضلوا سؤال يا لويدينا وحا لي هبل مرتد واي مسودلا سودلو اسكلي هبل ساسو يال سودل marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta maalul bal dilay waxa sharaf badan adigoo dagaalamay amba aan la shaqeynin alshabaab inaad dhimato meesha aad ku dhimaleed adigoo si ka baadila dhiibay dadka ganacsatada oo alshabaab lacagta siinaya ogaadaan lacagtaas in alshabaab kala soo bixi doonaan hub ay umada Soomaaliyeed ku xasuuqayaan qiyaamada dinbigada qayb ayaa ku yelanaysa sida uu nabigeena noo tilmaamay Cali sallallahu alayhi wasallam hadii aad qof laali ma u kaalmeeso dadka Soomaalida ganacsatada waxa looga baahan yahay انصر اخاك ظالما او مظلوما ولالك مركو غردرن هنا waxaa tiraa waa gardarantahay marka laga gardarin waxaa tiraa waa laga gardarin in asas uu kaalmeeda laga raba meesha aad lacag ku bixi lahayd dad ظالمين ah oo umada muslimiinta dhigooda caadeystay dadka Soomaalida shacabkan waxa leena isdajiya dawladdiina la shaqeeyay maxay Cali ibn Abi Talib oo kamid casharatul mubashirin bil janna oo nabigeena jannada ugu bishaaray Cali sallallahu alayhi wasallam ayaa xoo ahaayeen wada loo galay ayaan la dilay waxa lagu dul akhriyay ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله دتك وحا كميده دد نفسه دان تودا الهي كا ييبسده الهي رديس ييبسده وحا جنة كو رادسنين علي بن ابي طالب ايي دهن marka adigo miskiin oo Soomaali haday jannada kugu raadsadaan meesha jannada taale jannada nin shaydaana oo meesha joogo Ahmed Diiri la yiraahdo ayaa qofka fikirkiisa raacu wuxuu leeyahay jannataay qofka kor yimaadana wuxuu leeyahay alunaaratay marka midaas jannada saxda ma aha jannada saxda waxa la yiraahdaa qofka muslimka nabadgeliyo muslimiinta ka nabadgalan arifkiisa jannadiisa qofkaas ayaa muslim dhaba sidoo nabiga noo tilmaamay Cali sallallahu alayhi wasallam diinteena waxay na faraysa iimaanka inuu 7 qaybood u yahay halka ugu sareeyan uu yahay laa ilaaha illallah wa adna tan ugu hooseeda iimaankana inuu yahay imaadatul adaa aan dariiqi wadada ina ka qaado wax dhibaay dhagaxyada ina ka qaado wadada qodxaha ina ka qaado waxyaabaha u raayo muslimiinta dhibaana ka qaada laga raba laakiin alshabaab bedelkeeda wadooyinka waxay dhigaan miinooyin waxay dhigaan qaraxyo dadka ay ku dhabaabeenayaan ayagoo dhahay waxaan Ilaahay ugu dhawaalina subhana wa taala taas waa been abuur markii hore dhig muslim ayay banaasteen markii labaad Ilaahay ku been abuurteen markii saddexaad ummada muslimiinta ayay waxay leeyihiin Ilaahay ugu dhawaalina halka ummada Soomaalida alshabaab wuxuu yahay xadiiska rasuulkeena halka Cali sallallahu alayhi wasallam rasuulkeena wuxuu yiri Cali sallallahu alayhi wasallam man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa illa ma yasaddiq fa bilisani fa illa ma yasaddiq fa biqalbihi wa dhalika adhaful iman qofka qofka muslimka hadoo arko munkar waxa la raba gacantiisu ku suuliyo marka uu arko oo awoodu waayana waa inuu carabigiisa ku suuliyaa hadoo awoodu waayana waa inuu qalbiga ka naca ummada Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo saxoohay muddo 10 sano ka badan alshabaab ay xasuuqayaan waxa leena war dawladdiina la shaqeeya hada la dagaalami kartaan la dagaalama hada la dagaalami karin soo sheega hadaan soo sheegi karin qalbiga ka naca soo dhaweysanin qof Soomaali ah oo maanta alshabaab uu dib u geysan ma jiro hadii la wada ogyahay qarxi soo baa ummad dhan ay ku baabaad qofaysan qaraabadiisa ama saxaabtiisa ku dhiman ma lahan qaraaxidi ka dambeeyay kubi ka horeeyay sidaas oo kale laakiin cudurka la yiraahdo coronavirus waxa la helaa qoys oo san ku dhicin la helaa marka alshabaab shartooda iyo coronavirus ka cudurka la yiraahdo dhibaatadiisa waxa badan cudurka coronavirus ka cudurka alshabaab oo ah fikir soo jireen ah loona baahan yahay in lala dagaalamo fikirkaas ummada laga dhaadhiciyo inuu yahay fikir aan ogolaan in la wada noolaad diinteena islaamka waxay san ogoleen nabigeena wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam qofkii dimi dhibo aniga ayuu u dhibay qofkii aniga dhiban ilaahay ayuu u dhibay qofkii ilaahay dhiban abaalmarintiisa jahannamo waa qof ilaahay dhibi karmi ajir ilaahay asagaa raxiim ah oo naxariistiisa badanta oo raxmaan ah sidaas daraadeed dadka mujrimiinta oo daalimiinta ah oo dhig muslimiinta baneesanay xarga ayaa loo dheereena sababtoo ah jahannama dad ay waxay u baahan tahay jahannama la abuuray dad gal ayaa loo baahay wadaadada nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaan in kaaga baqaa maanta waxaan in kaaga baqaa nin quraanka bartay quraanka nuurkiisa laga dareemay markii quraanka nuurkiisa laga dareemana gadaashiisa ku tuuray ilaa uu diriskiisa oo ku wareego oo ku tuura waramaahu bishirka gaalmo ku tuura wuxuu leeyahay gaalatiin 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 uu leeyahay nabigeena waxaa xudayfa ibn yamaan saaxiibu sir rasuulillaah sallallaahu calayhi wasalaam ayaa wuxuu rasuulka ilaahay oo midka gaalnimada lagu tuuray oo diriska ah iyo midka ku tuuray wadaadka quraanka nuurkiisa laga dareemo quraanka gadaashiisa ku tuuray keeba gaalnimada ku ooleysan markaasuu nabiga wuxuu raaciyay salaatu salaam midka gaalnimada ku tuuray ayaa gaalnimada uga dhow alshabaab dadka gaalnimada ku tuureysa ayada gaalnimada uga dhow anaga waxa naga nabad gal ummada Soomaaliyeed waxa naga nabad gal dadka culimada diinka ah laakiin alshabaab bedelkeeda waxay dhameedaa dadka culimada diinka ayaa dhameedaa halka marka wuxuu yahay qof walba muslima mas'uuliyad saar
كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيتي قف لي بمسؤول واي وحنا مسؤول كوحي للراعي وحرمنا عبايش صومال المهد إني برباريان كر إلى عليا فكر كان أرجع حس ذا إني كي إلى عليا وعلو بين أبا معلن كدكسي وجيستنو كنترول إنه يا معلن حق جرة إنه يا معلن في عنو دين السلام كده قماي سيدا سوكر وحلو بين بلشدنا قف كوحلو ديبنا أم لا أمناي إنه يا هاي أرجع حس إنه قف نظيفة إنه كل هذا لو بين إن شاء الله تعالى مركل بعد مركل السد حاد وحن كتعزيين هنا دتك صوماليات أو مساكين تها ومعلن والبين لدلو للله إله ودواننا تحسن وابن أبور وين أو إله الوبن أبورنا سبحانه وتعالى وحاد الله نهاي ومدى صوماليات الشباب يداعش الله كغبت هل كاسيان وقبحنا إن شاء الله تعالى.